مدحوينه هو حسيميي أرض رولوتوسا وكو سو بندغي عافمد قبكيسا جيرهان هي مسكحيه هانبا لكن هلكا وحن كو اخر سنه وان كو ارغني ان ان نتستاي ان ديارو تهي ترتنكي دورشده حزبياتي هذا اودن قولو كسو بخيا لما ودا لها ومده وحك ايبي كبان كاغي سو قادو gobolada mar saan horaba kugu sheegay sida madaxweynuhu ku noqonmaysid xisbi madax gobol qura ka soo baxay dadka wax ka iibiya adiga iyo gudoomiye abdullahi darwalba oo dadka cod weydiisay horana waa idin ku sheegay ee shalay taa waxaan dhageysanay khudbadii madaxweynuhu ka jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan musabbihi ee madaxtooyada ee uu kula hadlayay ee dhalinyaradii qurba jooga ahayd ee ciyaartooyga ahayd ee khudbada aanu saan warkay khudbad dhinacyo badan taabanaysa bay ahayd مدحوينه انت كدب وحو تعسيدي ان كيني لقد لي مقدشو قعنتك حق درنا ايد الشي انا قلنا هو تعسيدينينا وحانا نقول راح سنهي او تاقر سنهي اباها دلي اي والدك انك عطسدي الميت كيس اللو كانو ايا نقول تاقر سنهي او لينا هاي ميت كيس عنا لو كانو كل دي الدشين أنو أصلنا أنت كذب مدحوينه هو حسيميي أرض رولوتوسا وكوسو بندقي عاف مدغب كيسا جيرهان هي مسكحية هانبا الله كوسي هذه مدحويني لكن هل كاوحان كو آخر صلني وأنو كو أرقني إن النتستي إن الديارو تهي ترتنكي دور شلا إن كستود نكي على ورع دحي جسي هل كاو واحد نقدر يعني إنه كارجني إن الديار تهاي ترتنكي دور شلا مر كاو واحد كاعد صنعنا إن حركة كلية الله إلا سوان سحي عاد سحي حضو تسواتا مدح ويني تعسيدا ومدح ريسو مال لاردن أيا كل غبطة قضب بان سكورنا يا dagaalkii 22kii August bishii 8aad ee ciidankii jamhuuriyadda Soomaaliland ee Ballaadha uu ku jabay ma tacsiyadeen kamaad hadal maxaabiistii la qabtay ciidamadii dhintay sida uu u dhaceen waxad kaliya nala wadaagtay inaad u saari doonto guddi soo baari doonta guddida ilaa imaka natiijadeedii iyo warkeedii waa ka sugeynaa عدو ماذا حدن عدو ماذا إرين إلا وسيرو إلا سراكيل إلا سراكيل حقين أرنكا عدي سببه هيد وين أغنى هاي عيدا بعد هنجرتين من أسكري هذا هيد عيدا كمركا أما هول قلو قد شبيه أما خلط قرو عد خلط كسميسا حكم بالغو غادا نوع كسبها هذا تكالي ما تعصيدين ehelevi ay ka dhinteen ciidamadaas manaad soo qaadin ilaa maalinka maanta maxabiistii la qabtay ee jeneraladu ku jiraan ee korneeladu ku jiraan saraakiil xugeenadu ku jiraan askartu ku jirto meel laga hadal hayaana maynaan maqal dadkan adaa madaxweynuhu ah wa shacabkaagi mid dhinta iyo mid dhaawacmaba adiga ay dusha ka saarayeen oo ka masuula qaar horo dhintay baa jiray oo mudaharaadka ku dhintay buurta gacan libaax ku dhintay naasaablood ku dhintay intaba adaa madaxweyne waa taawarkeeda madaxweyne waa ka sugeynaa inaad cid walba u tacsiyadeyso wali talaabadaana shacab adiga ka war sugeyaan waxaad ka hadashay waxa kale jiray oo maqlay oo idaacadaha ka maqlay gudoomiyaha xigeenka labaad ee baarlamaanka oo madaxtooyada laga soo saaray cid ka soo saartay ba isagu wuxuu sheegay askarta madaxtooyada inay soo saartay arrinka shacab ahaan aad baan u dhaliilaynaa waa gudoomiye shakhsi maaha Cali Xaamid maaha madaxweyne tahay waa lagu doortay isagana waa la doortay
دغن كصومال لأن كمية شرين كي ساقنا معها ترى هو صل على إن وليبا مسؤولة وجرجة كتشوجا ما حفيز كتشوجا لقصة عرو قوبتها وكوجيمد وحويان وحكوجيمد وكرسي ومضة وهايو أدقنا كرسي قاعد مضة وهايس بلا حبينا وحن كلها هاي هديل لقو أفلاج هديو يا هديل لقو عايو أنت من بتحوينا ضط هاي وليبا أنا وحن كوجو أقانو كوجو قرنيا نين أن قولوا ذا أنت شعلين oo jacel cid runta ku sheegta ee ku doodda sida dirtid arinkaasi madaxweyne waxan soo jeedin laha in madaxweydu xalka bixiso taasi waxa jirtay waqtigi madaxweyne Riyale ee wasiirka beeraha aha ee dhacday waqtigi doorashadii waxay ahayd golaha baarlamaanka beeshan ka soo jeedo أيام مدحوينه عطسه إنه لشره. تبعد واحد صغر قرأ مقعيدي أضياشي يا غوني هنكي يا وحجرتكي سو مدحوينه مدحتويده وقلشره. عدول بويل هايان معارض يا محافظ با كل كي أي صغر قال أنا أيام نمن بهاش كم بدي مدحوينها وقطع يعني حفيز كهلك فردي كل قصي كويده هذين مدحوين قار معارضه أيا لصعضه. oo nala fadhiya madaxweynihii madaxweyne Riyal wax kala moodayna wuxuu yiri wadmar haday gurigeega iyo xafiiskeega joogan daaya mucaaradii muhaafid ba aniga madaxweyne waahay wa karaamiyo sharaf taas waa taa madaxweyne waxaad ka hadashay badda ad MOU ga ama iska heshiiska safgaradka ad la soo saaxatay Ethiopia arinkaasi dan hadduu inoo yahay khayr noogu jiro waa wax wanaagsan hase yeeshee waxaan talo soo jeedin lahaa aan kuula soo jeedin lahaa in talada ballaadhiso wana caadifiyad noqon lixdankii ayuu arinkeen caadifiyad noqday oo aynu badweyn ku tuurri xurriyadeenii oo aynu la degdegnay oo ilaa maanta tayna haysata dhibta ina haysata ee jiilba jiilku ka dambeeyay haysata aynu ku jirro ee arshale ka hadlaysay arrinkaasi waxaan oran lahaa u tala badso yaana caadifiyada naga noqonin wixii khayrku inoogu jiro ee horumar inoogu jiro ee adoo madaxweynaha aad kala tashato ummadda annaguna waa kugu garab taagannay laakiin waxa loo baahan yahay inaynaan berita farta dhexda ka qaniinin ee loo baahan yahay inaad cid walba kala tashato cid walba wax ka weydiiso oonu arrinkaasi inaga noqonin caadifiyadii haddeen waliba isaaqnahayna lagu yaqaanay ee aynu xurriyadeenii tuuray afarta cishaa inu haysanay ee ilaa maanta lixdan sano dabadeed aynu weli dadka baryayno taasna taasaan ka odhan lahaa waxaan kale odhan lahaa oo aad aada ula hadashay madaxweynaha Soomaaliya iyo Soomaaliyaba waa sax والله قرر قصتي مدحوينا الصوماليين هل بالله مدحوينا واحد شرتي إسلام بابري هنا أصتي وحصل الشيخ والله هلا يا إسلام تاسين تي أغلق كي كشيء أي قم به يسوب كوتشري أي أغلق كي هلا بيسوق قاضته إسلام توي هنا أصتي وده قبل الجرس دي تبعنا أنت قم به يسوب جها سوق قاضي أي جيل لا دحكة شحري جيل كل قصي تري وجيل بساسي ونعدي سوب كينين بيوني سيبا وقيل بساسي اون عيد سوكين بيوني سيبا مقيل بسوك اما الله سوكي كرايا اسلام تاسي صاحبك يا احمد طورنا وزيرك قرشين تلا وانك ايضا قاتي وزيرك اييدي بيه هيد ووقي بيه غبي انتا وحنو الله يا هيد وزيرك وانك فصح قاتي ويرسل وقل الله تاسي وحويي مدحويني حسن شيخ هنا سهاجي هي فعل كاجي وحس سميجي إن أفرت جيس أم أفرت عربة أدو عررتي تركيا تج إريتريا تج مصر تج جيبوتي تج طلع أي قيل دان في جلسي وحن كلها هاي برلمان كي ويردي سومالدو ووضع الشعب كاجي ملك استيتشو جنبه
Soomaalida weyn ognahay intay u qaybsan tahay wadad isku mid ah oo meel ka soo wada jeeda oday Soomaaliyeed baa taa madaxweyne ka ah Soomaaliya intaaba inta sameeyayse hinaasaha iyo ficilka iyo xaasidnimadu ay kugu jirtay waxa kuu dhaami lahayd inaad nala hadasho oo aad tiraahdo war walaalayaal maxaad doonaysaan ee aad cadowga inooga siinaysaan dhulkeenna iyo baddeenna baarlamaankii baad u yeedho tiri labada gacmood iyo labada lugoodba kor u taaga masaajidaad ka qaylisa meel walba aad ka hadasho waxaasi waa ficil iyo xumaan aanu awalba tirsanaynay oo adiguna aad maanta muujisay waxa kaaga habboonayd adigoo nala hadla dad isku diira baynu nahay soomaali aynu wada nahay isku laqad baynu nahay inaad cadow shisheeye oo kale soo karaysato oo tiraa badaha iyo cirka iyo ilaaliya tolaayee shisheeyaad soo karaysato waxa kuu dhaantay adigoo nala hadla oo idha walaalayaal reer Soomaaliland waxaad doonaysaan soo ictiraaf maaha anaa idiin haya haddaad la ictiraafto micirkaa soo dumaya 2 iyo 30 sannadood baanu soomaali baanu dadkaagii baanu nahay aanu container ku jiraa reer soomaaliya adigaagaasaa sidau madaxweynuhu sheegay reer hargeysa ahaa reer soomaaliya way ku baxsadeen halkan martigii maxaakiimta iyo shabaabka maatidoodii iyo maxastoodii baa joogtay waddanka soomaaliland meel walba waddan soomaaliyeed nin wal oo kastaaba xaq buu u leeyahay inuu dego inuu ku noolaado inuu ka shaqaysto war meel tegi mayno ummad soomaaliyeed baanu nahay waanu iskaashanaynaa jimciyadda qurmaa ka dhexaysa iska kaashanaynaa ururka midowda afrika inuu iska kaashanaynaa ururka igad baynu iska kaashanaynaa yacnii meel kale tegi mayno heshiisyaa la kala qoranaya khayraadka dalka ku jira la soo saaraya waxaan oo qaylo iyo cabaadeed masaajidada iyo meel walba maraseed leedahay turki baan heshiis la soo galay iyo masaaraha heshiis la soo galay iska daayo waxaad yeeshaa nala hadal ictiraafku waddan dadkaaga ictiraaftaa wax weyn maaha waa ummadaadii waa shacabkaagii waa dad soomaaliyeed meel lagaa tegi maayo meel kale tegi maysa soomaaliya waa isku mid waxbaa lagu heshiiyaa laakiin maanta maalin ay ka xun tahay adiga markii aad madaxweynaha noqonaysay rajaanu kaa filayn laakiin waxaad gaadhsiisay heerkii ugu xumaa baad gaadhsiisay ee ay shacabka reer Soomaaliland ay kadib duqayntii iyo baabi'ii siyaad barre wixii ka dambeeyey maanta meelshii meel kad adag ayaad gaadhsiisay marka waxaan ku leeyahay waxba sheegi mayso dalal shisheeye ah ood heshiis la soo gasho waxa kaaga dhow adigoo nala hadla oo waxaanu doonayno aynu isku afkarano intaanu meel kale ka helin kolle waanu heli doonaaye oo aanad dadka soomaaliyeed cadaawad sii kala fogaysa aanad sii kala dhex dhigin waxaan ku celinayaa oon mar labaad leedahay madaxweynaha Soomaaliland madaxweyne arrinkaa aada uga fiirso sida aan kuu soo sheegay caadifyadii ay kaa noqonin madaxda qaranka ee kale la tasho mucaarid iyo muxaafidba culimmada la tasho aqoonyahanka la tasho waxgaradka la tasho madax dhaqameedka la tasho yaynaan dhexda firta ka qaninayn sidii lixdankii arrin fudud maaha dowlad aan bad hore u lahaan jirin oo aynu bad siino 50 sano iyo 100 sano dabadeed haddii aynu ka baxnay heshiiskii halkay qabanaysa Ethiopia oo kugu sii xoogaysataa si kastaba ha noqotee waxa weeye hadday dani inoogu jirto ummadda kala tasho qodob kale waxaan ka leeyahay aan ku celinayaa gudoomiye Axmed Ismaaciil Samatar oon maalin dhaweedna ka hadlay gudoomiye reer Soomaaliland xisbi daafaha ah abaal bay ku qabaan 3 xisbi ee ay Soomaaliland maanta leedahay ee isaaqa wada ahay waa waxaa heerkaana gaadhsiiyey qabyaaladda xunna gaadhsiiyey ee la isxaxxaganayo ee la iscayay ee ummaddii kale kaxeeyey waa 3 xisbi ay 3 dina isaaqa gudoomiyaasha ka yihiin waqtigii udub xisbigii uu daahir riyaale ka ahaa gudoomiyaha madaxweynaha ka ahaa ummaddu labada walaalaha ah ayaa kale xisbi ahaa layskumana ceebsan jirin waxaan ku leeyahay xisbi aad tidhaahdo awdan qulu ka soo baxaya lama wada laha ummadda wax ka iibi kabankaagii soo qaado gobollada mar saan horeba kugu sheegay ha la wada yeesho xisbiga dadka wax ka iibi sidaa madaxweyne ku noqon maysid xisbi madax gobol qura ka soo baxay dadka wax ka iibiya adiga iyo gudoomiye Cabdilaahi Darwalba oo dadka cod weydiisa horena waa idinku sheegay
Soomaaliland waa dal madax bannaan 23 sanadood ama ka badanba reer Soomaaliland reer Soomaaliya waxba isugu may keen jirin waxay iguna ka dhigan yihiin dabagal aan isdu shaqo ka qaba way sheegtaan sida ay sheegayna dadana badan baa inaga lumay oo in wax ka wada qabsan lahayn maanta jiilka jooga ee Soomaaliya la hadlayaana kii la ogaan ma hay jiray waa jiil cusub oo caalam tawxiid leh iyo jamhuuriyad madax bannaan ku aqliyeystay taasi Soomaaliland xaq bay u leedahay hawadeeda waxay ku tusaysaa ballanka baxa had iyo goor ay Soomaaliya khiyaamada heshiis la wada galay ay ka baxaan wax ka weyn baan uga fadhinaa inaanu si wanaagsan isu aqoonsanaa inaanu uga fadhinaa marka tanna iyagana danu maaha Soomaaliland danu maaha Soomaaliland waxa la gudboon in caalamku ay shukuuto dalkii Turkiga ee ay heshiiskan kula soo saaxatay iyo ummadaba ay u sheegto inay ka baxday Soomaaliya laakiin mid baan ku sheegayaa oo kaga noqonaya halka inaan ka Cabdinaasir halka xamar lagu dilay Allah uu naxariistay marxuumka inaga wada baxay ee 24 uu ka mid yahay ayaa maalin kaliya laga dareeriyay garoonka airport-ka Hargeysa oo ninkii haystay 2019kii 2019kii uu ka dareeriyay inamadaasi waxay u shaqo tageen xamar way ka hawlgaleen hay-adda ay ka ubaasiinaysay mushahar waddankoodii markii laga eriyay ee maanta inankaasi ku dhintay halka madaxweynuhu waqtigaa ciddii eriday iyo sababta loo eriyay midna tallaabo kama qaadin sababta ku dhintayna waa taa kuwa kale ee la shaqeeyaana Hargeysa iyo Soomaaliland toona kuma soo noqon karaan oo waa la xidhaya haday yimaadaan madaxweynahaana waxaan ku oran lahaa xadhigu xal maaha dadkana xadhigga xukuumaddaadu ka deyso adiguna hadii aad wax og sheegan in oo shaadka madaxweynenimada marmarka qaar ka waxaad nagu eegtaa indha muwaadin adoo nin muwaadin oo caadi ah reer Soomaaliland sidii shalay tabaad muwaadinka u ahayd berri aad u noqon doonta hadii la haydo وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطي رأي هذه الماليات سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيه أديك إزجاسين تا أكو سورت قرينا يعينا صوماليا قيمة جوك سوع الكفتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا